maamulka gobolka Banaadir ayaa ka laabtay heshiisadii lagu bixiyay dhul danguud ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Haajir Cabdiqaadir ayaa warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo diray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Riisu ayaa maanta soo saaray wareegto dib loola noqday isla markaana lagu baabiyay dhammaan heshiisadii lagu bixiyay dhulka jardinooyinka. Injineer Riisu waxa uu sheegay in heshiisadii hore loo galay laguna bixiyay dhulka jardinooyinka ee ku yaalla isgoysyada waddooyinka laamiga ee magaalada Muqdisho aanan loo marin hab khilaafsan shuruucda dalka, maadaama buu yiri goobahaasi ay yihiin dhul danta guud oo u dhexeeya bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Maanta shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay horey waxaan u cilaaminay in goobaha danta guud, gaar ahaan jardinooyinka iyo baarihii oo dowladda hoose, in dadkii lagu wargelinayay in goobahaas la doonayay in danguud lagu soo celiyo. Annagoo taas ka duuleyno ayaa waxaan u saarnay guddi iyo qubaro ku jiraan iyo sharciyaqaano si arintaas aan uga dhabeyn lahayn. Intaas ka sokow, waxaa noo soo baxday in dadkaas iyaga ah ganacsatada goobahaas degan in heshiis ay dowladda hoose markaas jirtay ay la gashay. Heshiisyadii markaan fiirinayna waxaa noo soo baxay in heshiisyadaas aysan waafaqsaneyn nidaamka sharciga. Isla markaanta waxaa dib ogola noqday isla markaan la baabiiyay dhammaan heshiisyadii lagu bixiyay dhulalka jardinooyinka iyo beeraha ee dowladda hoose si shacabka Soomaaliyeed loogu soo celiyo ugu nastaan soo celinta bilicdaas. Muddo 7 maalmood ayuu u qabtay ganacsada go'aankaasi sida tooska u qoseyso in ay ku baneeyaan ama ay kala baxaan. Ganacsatada waxaa la farayaa in muddo 7 maalmood ka bilaabanaysa maanta ay ku baneeyaan kalana baxaan waxalaal wixii agaba ee u yaalla. Qorshaha dowladda hoose ee Muqdisho waxay tahay in goobahaas lagu soo celiyo gacanta shacabka, gacanta dowladda hoose, isla markaana ay noqdaan goobo shacabku ay u isticmaalaan nasasho, bilicdana qayb ka qaadata. Ugu dambeyntii, cid alaal ciddii tallaabooyinkan ka hortimaada waxaa laga qaadi doonaa nidaamka sharciga uu qabo, sababta muddada 7 cisho loo siiyayna waxay tahay cid alaal ciddii tabasho qabtana ay noo timaado. Laakiin annaga waxaa naga go'an in dhulka danta guud oo dhan la soo wada celiyo. Qorshahan wuxuu noqon doonaa qorsho isdaba socda oo joogta. Mar qof walba waxaan ka codsanaynaa ganacsatada inay si sharaf leh, karaamo leh, maadaama howl dan guud iyagana ay u haysteen, inay dib u soo wada celiyaan. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.